السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسوة دوادة برنامجك عيار حسوسيتك أنا هل كان قلبت كسوة بنديق الدونو كاسوة برنامج أو غطلة قلنا إني عروض سوماليات كبرتان أفكو هذا هويو وكسي ميسيني هاي كارر يكو عيارة يعني عروضة كارر كاسو إسوغو جيرتة صور إيو قرال إسلامكي نقو برنا يعني أخرسكي إريادي إيو صوركي الشيغة تسالة أهان كاركو حكو جيرا باكد دانو قلق واشان نوع نوع كوات ابنها جيركا باكدو إذن صوركا كم موقضة وحا ويان حبنو يعرور عياريس إن هالكان هادا بركو حانو فردي عرورتي وكو عياريس كاركي إن حكوكو بيه هاي أفرتني لبا كار ومن لبا أح سيديتني أفر اسكو داركا إن عرورتنا مركي عياريان سيدان أي عياري دونان بلابا هيا سيدي لوكال يري هيا وير عيات وير هبلاب وما هاي هاشيلي صن دبحانك واتفتي هيا وحيك سامي بير جر نبعو حيك ورا انت مركا سيدا مكا لو عيارة يو تصارحان كان بو قادنيا عنقي ان waxa laga rabo inuu sheego Soomaaligaas iyo sawirka isku raadiyo garka en marka ila inta ka kooban yahay ma waxaad u tala gashay sida fasal oo kale inuu barto mise sidee u heli karaan arurta inuu bartaan oo kale en mahadsanid mawlid waxay ku heli karaan wax barasho ahaan ma aha fasal oo kale laakiin kaarka hadda 84 kaar halkaas ku jirta ilmi markuu wax baranayo 42 xubnood oo jirkiisa kamid ah in xiliyada fasaxa ama ciyaarta waxa uga mashquuli karaan oo kale inuu ilmihi telefoonki ku qaato marka si ilmihi uu u barto waxa uu sameeyay application asagii oo ah oo ay ku jiraan sawirro intaan ka badan oo laba jibaarkooda ah qaybo badan ka kooban waxa uu la jeedaa application ka mobile ku ku jiraa in waqtigan haadirka ah waxa diyaar ah in telefoonada android ka laakiin telefoonada apple ka nasiib wanaag waxay iimaanayaan sida ugu dhaqsaha badan toddobaadyadan nagu soo foodlay baya ma tusi kartaa marka app ka sida loo sameeynaayo kale tusaale ahaan ha yahas quraan sho waye wala hash walid baatay arur ku korsada qurbaha gaar ahaan Europe Finland waxa iga waranta marka faa'iidada aad ku aragtay abkan nimcay sameysay ama barnaamijkan luqadda Soomaaliga ciyaalka ku baran karaan bal waxa uu ka waalid ahaan kugu soo kordhiyay iyo qof Soomaaliya sida uu aragto hindisaynkaas inuu sameeyay iyo horta wad maadsan tahay mawlid abkan af Soomaaliga ah ay gabadhan Maxanuur ay wadankan Finland ka sameysay aniga personally waxaan dhihi karaa weligay ma aanan arkin een barnaamij yar oo macnaha noocaas ugu fadhin kara family oo waliba personally qof personally aniga personally ii taaban kara hadaan sababta isku sheego waxa ii jooga caruur badan wadankan Finland qaar waa weynaadeen kan ugu weyn 40 sano ayuu jiraa kan ugu yarna wuxuu jiraa 2 sano hadda buuxinaya marka waxa mucjiso ah abkan hadda soo baxay yaa waxaan markay nimco siisay ay triple ku soo eeg yaa waxuu bartay wiilka af Soomaaliga for example xoolaha xayawaanaadka af Soomaaligooda yaa wiilkii asagoo jiray 1 sano iyo bar ayuu ka bartay halkaas markay waayo waa game arurtana xiiseeyaan ayana si cilmiyeysan loo tusaya dadka inay af Soomaaligana ku bartaan xoolaha ku bartaan xataa ereyada dhawaaqay ku bartaan markaasoo markuu ama waa dameer farow ama waa dhurwa ama waa libaax markuu maqlo waa yaqaanaa meesha ay tahay absolutely effective weyn ayuu ku sameeyey taasna waxa kaaga cadeynaysa waxaan tartansiiyey habeen dhaweed
wiilkii 42 sano jiray ee aan ka faa'iideysan abkan iyo wiilkii 1 sano iyo bar ka jiray yaa waxaan ku tartansiiyay game-kan waa ciyaarsiiyay markaas wiilkii 2 sano jiray yaa marku yaa absolutely uu yaqaanaa erayada daayir muxuu yahay libaax muxuu yahay maartay geel muxuu yahay waxyaabo tiro badan marka waxaan dhigi karaa waa hindiso runtii aad iyo aad micno weyn u sameynaya soomaalida qurbaha joogta especially kuwa qurbaha jooga waayo waxyaabaha aadka dhibaatada noogu haya haddaan nahay diasporada qurbaha usoo kacdo over 1 million ka badan sidii caruurteenii aan u bari lahayn luuqadda iyo dhaqanka iyo waxyaabaha noocaasa gabadhaan nimca nuudha runtii waxay ku dadaashay inay arrinkaas personally xil iska saarto sidaan anugu ogaanay muddo sanadyo ah ayay ka shaqaynaysay inay samayso abkan inay samayso haddana waxaan ku boorinayaa qof kasta oo soomaaliya inuu waxka inuu maaragtay soo degsado oo eego bal horta sida uu sheegay personally anigaan weli xaashi ah waxaan kuu sheegayaa faa'iidada aan ka helay anigoo weliba markaan soo degsaday ka bacdi inankii yaraaye 2 sano hadda weli aan buuxin yaa af soomaaligiisu aad u sarreeya xiisihiisu aad u sarreeya uu yaqaanaa arrinkaa marka waan u mahadcelinaynaa nimco runtii fikirkan unique ah oo ay la timid waxaana jeclahay dadka qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan nimco nuur marka barnaamijkan aad samaysay maxaa kugu dhaliyay inaad samayso adiga si gaara marka la sameynayo ab lacag buu u baahan yahay yaa gacan kaa siiyey ma noo sharixi kartaa si kooban waa mahadsantahay mawliid wax walbaba baahi baa sababta taleefanadan in technologyadan dadka sameeyey waa bini aadan anagoo kale ah waxaa igu dhaliyay in caruurta soomaaliyeed aysan haysanin meel ay maaragtay ku ciyaaraan afkoodii hooyo iyagoo maaragtay luuqadoodii haysta marka si aan isbeddel u sameyno ama ay caruurteena ay helaan wax la mida waxyaabaha caalamka at least usoo dhow ayaa igu dhalisay inaan u sameeyo waxaa gacan iga siiyey oo fikradaha iyo maaragtay qaabaynta ila sameeyey gabar saaxiibadeeya oo degan Sweden laakiin dhinaca dhaqaalaha ma jiro qof iga fangareeyay ama wax iga siiyey waxayna ka mid tahay qeyb aan ugu talagalay inaan caruurta soomaaliyeed ugu deeqo taasoo ah wax dhaxal ah wax sii jiri doona wax maaragtay wax u tari doono aan ahayn wax hal mar qofka baahidiisa koobaysa waya hadda kaararka ciyaal ku ciyaarayaan sida turubka oo kalaa waa erayo iyo sawiro laakiin haddaan doonayo inaan soomaaliga barto waa inaan bartaa waxyaalahaas oo kale marka abka sidaas kale ma ku jirtaa mise waxay baranayaan maxay ka faa'iidayaan inay bartaan maahane shay geel baabuur horta abka iyo ciyaarta waxaa loogu talagalay ilmaha 7 sano gaaray ama ka weyn akhrin kara laakiin ilmaha ka yar 7 sano applicationku wuxuu u maaragtay suurto gelinayaa iyadoon aan alfabeta uusan barin wuxuu u suurto gelinayaa maadaama cod uu ku jiro inuu ilmihii isku barto magacii iyo sawirkii marka waxaa meesha ka baxaysa baahida ah ilmaha ma akhrin karaa mise ma akhrin karo waya waxaan u wareegayaa Farxiyo Cabdi waan u wareegayaa Farxiyo waalid baa tahay dabcan maxaad ka faa'iiday marka barnaamijkan ay samaysay nimca nuur oo ilmihii ayuu guriga jooga sida haddaan u jeednay oo kale ciyaaraya oo kale oo soomaaligana ku baranaya bacdama haddii halkan aan ognahay in luuqadda lagu hadlaanay ahan luuqad soomaaliya iskoolkii iyo goobihii waxbarashada oo dhan waa mahadsanta mawlid walaal maadaama uu ciyaarta ilmaha ay ku fiican tahay waxyaabahan la ciyaarayo xilligan la joogana ilmihii tiknolojiga uu batay oo geemam iyo telefishinkii iyo kartoonkii waxa dhan ay fiirsanayaan waxay noqonaysaa wax ka madadaalinaya fiirsiga badnaa oo telefishinka iyo wax maskaxda u kordhinaya maadaama luuqadoodii hooyo iyo jirsmi ahaanba jirkii ankay uu ku baranayo luuqadii iyo qaabdhismeedkii iyo xayawaanaadkii wax walbay ku baran ilmaha baybakutiyada xanaanooyinka meelahooda waa lagu ciyaarsiiyaa ciyaaro noocaas oo kale ah marka waa cunugii oo helay luuqadiisii uu ku heli kara sawirkii oo la socdo marka waa faa'iido fiican nimcana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay hawsha aad qabatay waxaa tahay hooyo u dadaasha hooyooyinka kale iyo ilmaha kale iyo abayaashood haddana waddankan wuxuu ku sii fiican yahay cunugu hadduu 7 jir gaaro ama 8 jir gaaro luuqadda soomaaliga iskoollada waa lagu dhigtaa ilmihii waxay usii noqonaysaa kobcin luuqadoodii hooyo ay ku sii faa'iidaan waayahay waxaa kaloo halkan nala jooga liibaan sheekh doon iyo cabdi ibraahim liibaan intaan u wareegin baa waxaan rabaa inaan cabdi u wareega markan cabdi
الدنيا ده وحنا كبر قبلنا هذا إنه تاي تكنولوجيا داس إن عيالك جيم أو أكيد هي الموبايل كي مركا معها فائدة وجود جرت المها هاي كساعدية سه حاجة تكنولوجيا ده مركز سوق يعني إيه وحكي ساعدية سه وقتي هذا مثلا عيالك مركز تقولوا كيجوا وقت ويلوميا جيم كنا مثلا كلو حكا فائدة المهي هنا يقلف تقول سبرتان استحقل سميان إن مركي إسحو جيستان مثلاً وياران وحاكا طالناس إني صاحب تنمذو ذكردو إن المهين تو كلقي ميل فريسال لها وكلقي جيم عيار لها والأليه سول عيارو إن أياراتو ماركتاي إن إسقبسيك تيرادة بادن ما داما حد إسحو جيستان أيان أو ترتميان إن فايدة ذكالة أو مهيمك أو حوية المهو مركي أو سكول كتاقيو وحالس إنت بادن سندا أقوه راي وحالو برا سورو وحيوان كم عيسى إن وحول بعض مركو حيادو أف سومالي كوي قانو إن مركو هادو جرجو كوسون نقطة حلي هاي ما أنت وحنا الصوبر مرودك محوي هاي ما أنت وحنا الصوبر الشبال ما أنت وحنا الصوبر اللباح وحيابو كوس أبسن وحي أف سومالي بوكوي قانا إسكول كينو وحوك صوبرنا يا لوقد لبعض مركو فائدة بدن وتاسو كهلي وايا هادو لكن حلقة يا واحد دي المهوسن وأقونين وحي أف سومالي سوكو أقونين إن maadaama guriga inta badan af Soomaali looga hadlayo qoysaska waliba wadamada ku cusub qurbaha in ilmihii hadu markuu iskuulkii tago oo yaani dhibaato kala kulmo inuu garto waxyaabahan looga sheekeynay midna biology markuu baranayo xayawaanadka waxaasna waxba ka caawineysa oo iyo xubnaha jirko kale inta ku jirta hada ciyaartana kale waa aasaasi in la sii kordhiyo فإذا بدنا نقول نساء معناها إن تنهد جوكتنا واحد بدنا نعاون نساء ليبن الشيخ دوبان أوريقي ليبن طبعاً وضع كان إن مدى الدقنيد بركة أرنتا كسابسا إن والدين تا أي إلمي كلها لين صومالي يسي كلها لين لو قدي أجنبي كلها لين هذي دانش تهي أما فينش أما إنجليش تهي ما هي نمعو كلا دذال كيد أتري هذي والد كيس إلمها كلها لين في صومالي runtii horta waxaan leeyahay ma sha Allah nimco Ilaahay khair haasiyo waxa ay qabtan waxay mudan tahay dhirigelin waalidka inta kulli dhageysan doonta ama daawan doonta waxa aan insha Allah ka codsanaya ama aan faraya luqadda hooyo inay muhiim tahay Soomaali hore wuxuu u tiray luqadda hooyo waa hodan aniga caruurteedu waxay ku dhasheen Finland especially Europe ku koreen macnaha Finland iyo Ingiriis ku koreen af Soomaali fiican oo ku hadlaan waalidku waa inuu ka taxadaraa ilmuhu inay ku hadlaan luqadda hooyo luqadda kale waa la baran karaa san aaminsanahay marka aan ka sii tago Finland kuwi 30 sano aan joognaa haddii ku dhawaad waxay jaanis noo siisay ardadanada in loo ogol yahay luqadooda hooyo in loo dhigo macallin Soomaali u dhigo diinta loo dhigo taas oo aan arko Soomaali badan in iska faa'iideysan oo waalidka qaar ayba qabaan ba ay leeyihiin ba warwiilku finish ha igu hadlo qadada finish ka sifaha igu bartay ama gabadhu sifaha igu bartay nin oo ii dhaaf ka daayo luqadaan kala Soomaaliga ah haddii arurtuna xaq waxay u leeyihiin waxaan ba aaminsanahay ilmuhu inay shan lix luqad baran karaan marka dhirigelin waaye luqada Soomaaliga inaan laga tagin taasna nimca iyo inta ka shaqeyso macallimiinta Soomaalida oo ku amaana anigana mar walba waxaan rabaa in la horumariyo luqada hooyo abka hadda suu Cabdi Ibrahim u sheegay qeyr Allah siiyo waa ab fiican waa bilaaw in lagu sameeyo horumarin development oo laga sii horumariyo si ilmuhu ay u xujeystaan ayna ka tagaan waqtiga ay lumin lahaayeen sababtoo ah ilmuhu wixii aad ugu ciyaaraan macnaha taleefannadan hadda socdo oo smartphone-iska ah aad ay u jecel yihiin intii ay geemam kale ciyaar lahaayeen waxa aan leeyahay inay isku xujeystaan ama af Soomaaliga ay ka bartaan waa runtii nasiib wanaag waa nasiib aan macnaha la heli karin dadka qaar ay heli karin laakiin nimco ay dadaashay ha lagu garab gale wixii dhimana ha la sii horumariyaan leh aad ba u mahadsantii abku wax lacag ma aha waa lacag la'aan waa qayb kamida in waajibka nagu saaran hadaan nahay waalid Soomaaliyeed inaan siino caruurteena in hadii qofka uu haysto tusaale ahaan waxa hadda aan gacanta ku heyno waa Android Play Store wuxuu ku qorayaa Somali Car Games kadib wuxuu la soo dagaayaa abkii shan qaybood oo maaragtay wuxuu tusinayaa boxyo oo sawira ah qayb walba oo kamida waxa ku jiro qaybta ugu yar waxa ku jiro 28 sawir qaybta ugu badan waxa ku jiro 10 sawir marka isku darkaas oo ilmuhu ay ku cilceshanayaan xamaasadna leh oo hadii ilmihii uu gafo oo maaragtay sheegi waayo lagu orinayo hadii uu saxana loo sacbinayo marka ilmaha naftirkooda xamaasadaas dhiirigelinay u noqonaysa
marka orinta noo sharax orinta maxaa ula jeedaa in orinta waxa ula jeedaa in ilmihi marka uu gafo wow lagu dhahaayo marka ha oo marka xoogaa yar maareegta lagu sameeynaayo forja amal in marka uu saxana loo saacbinaayo oo maareegta la dareensiinaayo inuu guuleystay marka xifaaladaas yar oo meesha ku jirta ilmaha waxay siinaysaa inay sii wadaan in abla dhiso waa hawl aad u badan intee kugu qaadatay maxaase isleedahay waa ka tegi kartaa oo dhaxla aada u mahadsan tahay mawliid dabcan waxay qaadatay sanooyin intii la sawiraayey oo sawirada la isku keenayay waqti bay ahayd oo qoraalkii iyo sawirka la isku sameynayay duubistii codka oo waliba si fasiix ah in loo duubo haddana waqti badan bay qaadatay codkii waxa duubaya waxay ahayd ilmo qurbo ku dhashay oo la rabo inuu maaragtay ereygii sidii saxda ahayd ugu dhawaaqo marka waxaan dhihi karaa waqti sahlan ma ahayn waqti yarna ma qaadanin waxay qaadatay waqti fara badan oo aan dhihi karo wuxuu ahaa waqti aada iyo aada wax ugu taraaya caruurta soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaa la yihahdaa haddii qof wax uu qabto waxa uu helaa dhiirigelin iyo taageera iyo waa arrin waxaad qabatay aada u weyn oo ay tahay in ama urur ama dowlad ama hay-ad ay qabato adoo shaqsiya hooye soomaaliya oo ilmo qurbo ku haysata hawsha markaa qabatay dadka soomaaliyeed sidee bay kuu arkeen runtii dadka soomaaliyeed waxay ii arkeen wanaag kusoo kordhay bulshada falcelin fiicanna way ka sameen walow ay weli yar tahay tirada isticmaalka abka oo aan marayna sanad 15 bisha toddobaad ay buuxinayso sanadkaas waxaa soo degsaday 1000 qof dad gaaraya marka macnaheedu waxay la mid tahay in yoolkii laga lahaa aan la gaarinin laakiin aan rajaynayo inay bulshada soomaaliyeed dareento in waxaan ay yihiin wax iyaga ay leeyihiin hadba siday u isticmaalaan iyo siday usoo degsadaan ay ii noqonaysa aniga falcelintaydii ama niyad dhiskaygii ama in aan macnaha ku farxo aan dhaho hadafkaygii waan gaari waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad weyn hadda ilmaha kama warhaayaan maadaama hooyadii ama aabihii uu ogyahay in abka loo soo sheego meesha uu ku jiro waa inay ilmaha usoo bixiyaan mideeda kalena ilmuhu waa inuu waalidkii waxaa loo baahan yahay ilmihii waa inay iyaga tusaan waqtiyada guriga la joogo oo jaaniska lahaayo waa inay hooyada ama aabuhu ilmaha la fariisto uu isaga ciyaartoorta dhiirigelin tuso ilmaha markii la tuso hadda waa arkaysa ciyaalka markii loo soo bandhigay beligii ciyaarta ahaa oo kaararkii loo soo dhigay xiise badan uu lahaa haddii famiilka xiliyada wigandhig oo kale ah ay wada kulmaan ama xiliyada firaaqada lahaayo oo shaqada ka baxsan shaqada guri ka baxsan ama cashiradii loo soo diray ka baxsan waa inay helaan ilmaha ciyaarihii kale in looga maaweeliyo intay ku mashquuli lahaayeen bannaan abkuna kalama lahan ilmo yar iyo ilmo weyn markay wuxuu ciyaar noqdaan waa sida turub la dheelaayo kale turubkana mar walba wuxuu leeyahay xiise gooni ah xiliyada fasaxyadoo kale oo hadda ah waqtiyada badan la helo ilmaha waalidka waxaan kula talin lahaa aniga inay ilmaha iyaga kaga hormaraan oo iyaga ay tusaan dhiirigelin ahaan ugu dambeyntii cabdi waan u wareegayaa cabdi marka dhibaato badan baa ka jirta luuqadii waan ognahay oo markii dadku meelo kala duwan ay joogaan oo kale waxaa dhici karta in waalid isku yimaadaan caruur isku timaado kala famil qoys isku ah qaar denmaa degan kuwa degan norway kuma finland degan kuwa ingiriiska degan oo laga yaabo inaysan isku fahmin baluuqad welwelka caynkaasa ka waalid ahaan bal inooga war waa arrin adag oo maaragtay waana wax dhici kara oo in yacni caruur badan oo afaf kala duwan oo tiro badan wadamo badan ka yimid ay isku yimaadaan laakiin haddii mathalan ilmuhu ay isku da-yihiin 7-8 sano iyagoo jira ay barnaamijkan mathalan qof walba waddankiisa uu kusoo bartay maxaa fududaanaysa marka ciyaalka xitaa markay isku imanayaan haddii la yidhaahdo af soomaali ku wada hadla ama wada ciyaara ama waqtiga ay wada qaadanayaan inay gamekan oo kale ay ku wada qaadan karaano laakiin waa muhiimadda a markii hore inay aqoon u lahaayeen qof walbana si gooniya uu macnaha waddankii uu joogay uu kaararkan oo kale u isticmaalayay midda kale waxaa muhiim ah waddankaa doonto joog haddii qofku uu qof soomaaliya yahay waxaa muhiim ah caruurtiisa markuu guriga joogo inuu af soomaali un kula hadlo oo luuqadda waddankaas uu joojiyo oo waalidku uu xoogga saaro inta guriga la joogo in aan waxan soomaali ahayn caruurta aan ugula hadlin sababto waxay kor u qaadaysaa aqoontooda afka soomaaliga
waxay kor u qaadaysaa waalidku hadhow markuu caruurtu weynaado inay isfahamtaan. Haddii kale waxaa koronaysaa jiil af kale ku hadlaya oo markii hadhow uu luuqadiisu waddanka uu ku koro ay xoog u ziyaado, inaa adigii xitaa aanu kuu tarjumi karaynin ama mataqaana aanan isfahmi karaynin. Marka gurigu waa muhiim. Hadda waddankan hadda aan joogno, waxyaabaha aadka dhaqanka hadda Soomaalida aadka ugu faafa waxaa ka mid ah caruurta inta badan qoysasku inta badan af Soomaali bay guriga kula hadlaan. Saas darteed waddamo badan oo Yurub ah oo aan tegay, meesha hadda adwa ka timid ay ka mid tahay, caruurta isku da-da marka la fiiriyo reer Finland way ka fiican yihiin xagga af Soomaaliga, sababtuna waa guriga in af Soomaaliga la hadlo. Iskuullada iyo maamulayaasha iskuulkuna mar kasta oo ay kulamo qabtaan waxay xoogga saaraan in waalidka loo sheego in guriga marka la joogo caruurta lagula hadlo af Soomaali, weliba la sameeyo nidaam hadiyad oo kale ah oo ilmihii af Soomaali ku hadla wiiga hadiyad fiican la siiyo. Adigu ma samaysaa? Nacam, haa, guriga waxaa ka jira qofkii af Soomaali ku hadla hadiyad wanaagsan baa la siiyaa. Oo saas oo kale waxawey waana faa'iido badan bayna keentay ilmuhu wuxuu isku dayn af Soomaali ku hadlo. Hadhow xadii xitaa mid u khaldamo luuqadii waddanku ku hadlo ka kala toosinayoole khalad buu sameeyey af Soomaali kuma hadlin. Way liban, ugu dambeynta adiga maxay tahay faa'iidada ay u leedahay cunuga inuu yaqaano laba luuqadood, luuqadii waddanka uu joogay ama Denmark ha noqoto ama Norway ama Finland ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto iyo Soomaaligii inuu yaqaan? Aad iyo aad horta faa'iidada ay tahay waxaa weeye qofka hadduu laqadiisa hooye si fiican u yaqaano luqad kalena waa baran karaa. Aad cilmi baaris badan oo la sameeyey oo weliba Helsinki University iyo Tambri University jaamacadaha ugu waaweyn Finland ay sameeyeen iyo adduunkaba, qofku markuu luqadiisa hooye si fiican u yaqaano waxaa u sahlanaanaysa inuu luqad kale baran karo. Taas waa mid. Midda kale, Finland waxay badhahaanba qofka micnaha luqadaha badan ku hadla wuu ka multiculturalsan yahay ama wuu ka ilbaxsan yahay ama wuu ka furfuran yahay qofka halka luqad ku hadlo. Finland aniga markaan imi sagaashameeyadii, dadku inta badan ma aysan aqoon Ingiriiska runta marka laga hadlo, Finnish iyo Swedish oo luqadda labaad ahayd. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa galaaska koowaad ayaa laga bilaabaa Ingiriiska. Dhalinyarada hadda jirta ee ka yar 40 waxaan aaminsanahay inay kulli ku hadlaan Ingiriish iyo luqado kaloo badan sida Faransiiska, Jarmalka. Laakiin inuu luqadda koowaad ay tahay luqadda Finnishka oo luqadda hooye ah lagu abaabiyo oo waddanka lagu koriyo, tan labaad Swedish iyo English inay saddexdaasba luqadood inuu qofka Finnishka oo hadda dhalinyarada inuu ku hadlo ayaan aaminsanahay. Waana muhiim, waana dhalinyaradu waxay u baahan tahay in lagu wacyigeliyo sababtoo ah dhowr luqadood marka ku hesho adiga xataa waa dareemi kartaa iyo qofka hal luqad ku hadla dhibka uu hay macnaha dhibka haya iyo qofka dhowr luqadood ku hadla faa'iidada uu leeyahay. Macnaha waxaan mar walba ku dhiirigeliyaa aniga ahaan aabbaan ahay ilmaha aan dhalay, waxaan mar walba dhahaa luqadiina hooye waa muhiim in lagu hadla. Luqadaha kalena waa baranaynaa sababtoo banaanka looga hadlaa, iskoolkiya looga hadlaa, waqtiga intiisa badan waa kalisan. Laakiin guriga marka la joogo waxaa qasaba in lagu hadlo luqadda hooye sababtoo ah haddaan lagu hadlin luqadda way dhimanaya, waa la iloobaa. Caruurtuna si fududay markaasna waxay u qaadanaysaa. Mararka qaarkood waxaan ku xumaaday markaan arko magaalada macnaha socialan ahay dowladdan la shaqeeya dhalinyaro waaweyn oo waddankan ku koray oo yimid ayagoo 15 jira ama 15 jira oo luqadda Soomaaliga markaas si fiican u yaqaanay, haddana ku dhahayo luqadda Soomaaliga kuma hadlo adeer, Finnish iyo English kaliya unbaan ku hadlaa, xoogaa taas way i dhibtaa. Macnaha ilmahaasu dhib ma laha, laakiin waxaan aaminsanahay waalidkaa dayacay. Waalidku guriga hadduu uga dhigo compulsory ama muhiim in looga hadlo luqadda Soomaaliga ah, waxaan aaminsanahay wiilkaasu ama gabadhaasi inay labadaba luqadba aqoon lahayd. Laakiin hadda aniga macnaha waan arkaa maalin walba igu dhacdaa. Macluumaad baa tahay kasa kow abka inaad samaysay. Su-aashii liban aan weydiiyey adigana kugu soo celinayaa, ahmiyadda ay u leedahay cunugu inuu luuqadiisii Soomaaliga ahayd iyo waddanka uu joogo luuqadiisa uu ka hadlo maxay tahay? Waxaa jira maahmaaha ah afkayga waa garaadkayga, qofka afkiisu waa fikirkiisa, waa caqligiisa. Qof walba wuxuu ku riyoodaa luuqadiisa hooyo marka cilmi baarisyo badan la sameeyey, luuqadiisa u xoogan markaas. Marka ilmaha markii afka Soomaaliga laga xoojiyo waxaa halkaas kasoo baxayso inuu caqligoodana ka badanayo inta kale. Ilmaha markuu luuqadiisa hooyo aqoonin waxaa laga dareemaa dhimanaan inay jirto oo qofku cunugii maaragta tusaale ahaan oo kale ilmaha qurbaha laga kaxeeyo Soomaaliya la geeyay markiisa af Soomaaligoodu uu liito ama aysan aqoonin, dadka gudaha jooga xoogaa waxaa moodaa inay takoor ku sameeyaan, ay dhahaan ma waxbaa u dhiman cunugaan ma beraa maxaa kasi, macnaha qof wax ka dhiman yihiin caqliyan.
marka dareenkaas ah qofkan caqligiisa naaqis ah ma ahan waxa saxda ah, laakiin waxa naaqiska ah oo dhaawaca ku jira waa luuqadiisa. Marka luuqaddu inta ay midda kale ka awood badan tahay ama ka xoog badan tahay, waxay kordhisaa ama kubcisaa maskaxda. Waxaa muuqanaysa markuu ilmaha luuqadiisa hooye yaqaano oo dadkiisa la hadlaayo in dhiiranaantiisa iyo kalsoonidiisu ay adag tahay. Marka kalsoonidaas dhisan waxay dhisaysaa nafti qofkuna, markuu naf qof ahaan u dhisan yahay, uu kalsoon yahay, waxaa fududaanaysa inuu mujtamici la xiriiro, bulshadii la xirto, dadkiisii ku dhiirado. Marka ilmaha waxay ka badbaadinaysaa luuqadiisa inuu yaqaano, inuusan noqon ilma takooran, wuxuu jaanis u helayaa inuu bulshadiisa dhexgalo. Marka qofka waalidka waa inuu ku xisaabtamo ilmahaaga maxaa muhiim u ah luuqadda inaad u barto, waa ilama maarmaan u tahay. Waxay lagama maarmaan u tahay ilmahaagu hadba intuu luuqadiisa ka yaqaano ayuu xiriir la yeelanayaa dadkiisa. Marka luuqaddu waa waxa isku xira dadka. Afka waa garaadkaagii, waa caqligaagii, waa xididkaagii, waa isku xirkaagii. Intaasaan dhihi lahaa.